waxaan leeyahay labaha la kordhiyo oo imika sharci ah la bilaabo macquul maaha. Sharcigu sidii yaa ku galan maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka oo u horeysa aynu kororsano, laakiin labaatan cisho sharci ha la furo oo halaga doodo maxaa loo kordhiyaa, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay oo baarlamaan ha loo geeyo oo codal geeyo. Taa walaalayaal, doorashadu waa nagaga dhaxumaana gaari maynu. Labaatan cisho aynu haray, labada xisbi waxaan soo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashada ka baxday ajendeen u horeeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixinayna, waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona waxaan mafdhicil baan samaaxa hadalkiisa aloxo. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeenimadii xalay baa u diray xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, waxaan ugu baaqaynay waqtigii doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ay ka harsantay muddo 20 cisha, isla markaana aan lagaga gaarsiin karin in guddida komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland la kordhiyo. Haddaba siyaasi Cali Cantor oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa madaxweynaha u sheegay inay diyaar u yihiin inay qabsoonto doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland haddii madaxweynaha Soomaaliland uu dhammaystirayo dhammaan carqaladaha hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinkani. waxaanu siyaasi Cali Cantor oo kula hadlayay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah warbaahinta uu sheegay sida tan: madaxweynaha qaranku xalay buu hadlay, hadal wanaagsan baanu ku hadlay, hadal laakiin aanu markii hore ka doonaynay oon muddo ka raadinaynay, jaanisna loo hayay, waqtina loo hayay ayuu ka hadlay. hadalkaasi wuxuu ahaa laba kordhin kari mayno 20 cisho aynoo hadhay, markaa doorashada xisbiyadu inay galaan ayaan doonaynaa buu yidhi. horta xisbiyadu xisbi diiday doorasho ma jirto, laakiin waxaad moodaa waxyaalo badan oo ka horreeya doorashada inuu madaxweynuhu hilmaamay, kuwaasoo ah waxa weeye doorashada waxa la doonayaa in marka hore saami qaybsi, meesha uu dhigay saami qaybsigii maanaan garan madaxweynuhu. tii kale ee ahayd door xeerka doorashada meeluu dhigay waanu garan weynay. xeerka doorashada waxaa ku jirta labada aanu leenahay noo kordhi, xeerka doorashada ku jirta waa sharciyadda xeerka doorashada ayay ku lamaantahay. xeerka doorashada waxba laga bedelaya, haddii laga bedelayo waxaa lagu darayaa in lagu daro oo la raaciyo labada xubnood baan annagu uga fadhinay muddana aanu uga ahayn ergo. madaxweynuhu arrintaa ma ogoleyn, iminka dadka inuu soo dhex dhigo war qabyo ah aad iyo aad baan uga xumahay. waxa weeye madaxweynuhu inuu ogolaado oo uu ogaado waxaa jira sida ay yihiin, 20 cisho doorasho ku dhici mayso, kumana dhici karto, lagumana iman karo. hadda ma garad markaa inuu ka daayo dalka khalkhalka ayaa wanaagsan. kordhin waa la kordhinayaa, waa la kordhinayaa, waa ku qasban yahay inuu kordhiyo. annagu 20-ka hadduu ku qabanayo labada arrimoodna uu leefayo, diyaar baanu nahay, waanu gelaynaa doorashada, diyaar baanu nahay 20-ka cisho hadduu u dhammaystirayo wax walba oo ay u baahan tahay baahida ku xeeran doorashada haddii la helo. salaam. axmed daari nuux nasabka star tv hargeysa.